waa midda lagu magacaabo gorayada, taasoo qaaradda Afrika ku badan. Waxaana saynisyahanada qaarkood ku tilmaameen inay ka mid tahay naasleyda, balse middaasi waxaa maquuniyey saynisyahanada kale ee leh waxay ka mid tahay bahda shimbiraha, walow aanay duulin. Waxaa inteeda badan laga helaa shimbirtani qaaradda Afrika, gaar ahaan waddamada koonfureed ee ka mid tahay dalka Namibia iyo Koonfur Afrika, walow waqtiyadii hore laga heli jiray meelo badan oo qaaradda Afrika ah. Haddana baryahan dambe waxaa muuqda hoos dhac ku imanaya lambarka ama tirada ay ka kooban tahay gorayadu. Waxaa igu maqalaa inay gorayadu ka mid tahay xayawaanada dayaca dhalaheeda, waxaanay Soomaalidu ku mahmahdaa gorayadu dhasheeda aroori bay dhigtaayo awoodagu ku laaya, taasoy macnaheedu tahay aroori haddaad maqasho waa meel bannaan ama waa meel bannaan, taasna macnaheedu waxay tahay inay dhalaheeda meel bannaan kaga tagto kadibna uu jabsado bahalka loo yaqaano awoodagu. Miisaankeedu waa u culus yahay gorayada, waxaana inta badan lagu qiyaasaa 360 kilogram ilaa 140 kilogram inta u dhaxaysa. Marka laga soo bilaabo kuwer yar ee haatan u qaangaadhay ilaa midda ugu miisaanka culus leh oo ah midda dhadig. Gorayada markaste waxaa xajmi weyn midda dhadig, waxaana midkeeda lab lagu magacaabaa goray haldha afka Soomaaliga. Waxaa sidoo kale xusid mudan xaqiiqooyinka laga sheego bahasha loo yaqaano gorayada ama shimbirtan ugu weyn shimbiraha baalleyda inay leedahay 3 halolood oo kala duwan. Waxaa intaasi dheer gorayada inay leedahay beed aad u weyn, beedkeeda halka xabo waxaa u dhigma 4 ilaa 8 xabo oo midka jigka ama midka digaag u dhala. Tanna waxay ka dhigan tahay halkeeda ukun ahi inuu yahay 4 bawn oo culaysa. Waxay leedahay 2 suul oo kaliya, waxaana suulkeeda uu dili karaa midka loo yaqaano harimacadka haddii ay si fiican ula haleesho. Isla mar ahaantaasina suulkeedu waa mid aad iyo aad u fiiqan, midkaasoo dhaawiciisu uu halis noqon karo. Gorayadu waxay leedahay indho aad u waaweyn, waxaana la sheegaa isheedu inay ka weyn tahay maskaxdeeda. Indhaheedu waa qaar aad u waaweyn, aadna u fiiqan oo meel fog wax ka arki kara, waxaana la sheegaa inay wax ka aragto ama fogaan arageedu uu yahay ilaa 2 mayl.
baalasheedu waa qaar aad u waaweyn, waxaana midkiiba lagu sheegaa inuu yahay 2 mitir. Waxaanay ka mid tahay gorayada xayawaanada la tababari karo ama la dhaqan karo, waxaana la sheegaa caqabada ugu weyn inay tahay dhererkeeda. Sidoo kalena waxaa la sheegaa inay ka mid tahay xayawaanada qaniyadoodu ay horseedi karto khatarta badan ama dhaawaca weyn. Waxaana la sheegaa shimbirtan inay ka mid tahay xayawaanada guud ahaanba aan seexanin muddo yar oo ilbiriqsiyaana indhaha aan isku qabanin, inta badanna indhahooda ay furan yihiin, balse kuwa dambe oo la rabeeyey ayaa waxaa la arkay iyagoo xoogaa yar dhakoolaya ama meel hoose u gada madaxa hoos yar gelinaya.
waxaa sidoo kale daraasadaha qaar sheegayaan inay gorayadu leedahay ilaa 8 wadne, balse taas oon weli la xaqiijin karin.